وحن قد بيا قضبك أي برمانك إيه سياسين في قسوية واردور شدي محلقين إيه لا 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 وي وي لا تحي وي لا تحي هورتا ميد با آنو جيد نينا لو قرينو عدانا Somali land dadka Soomaaliland intii ilaahay abuuray talawadaag been haye waliba tu aad iyo aad u furan shir dhow dhamaaday buu noo wataa imaadaa markaas uu wada awrkii buu dhixraya awrkii waa culsi waa dhanka u soo hal dhan wataa rito lama oran karo shirka ma tuuran ka baxo talada aad baa halka waa yahay aad ma dhigaad rito dimuqraadiyadu waa la halkay dhaqankeen teenu banu hayrna dalkan hadaan doorashooyin ka dhicin qoon xirka la isku bedelin oo aan la wadaagin oo aanay cid waliba qaybteeda iyo siman ka qaadan waryaan ay hore u mari mayno nin walba taas uu calash ka doonayaa waa iskuna canaamayna saasayn wada doonaynaa oonu ka mid ahay haddaanu isku buuqriya haddaanu si qabo hadalaba mabda ah waanu ka simanna haddaanu ka simanaa maxaanu soo afkaran lahaa waxa inoo caadaa dadka qaarkii markay hadlayaan inay sida cadowtinimada u hadlaan oona tulaalo yeelan oo wanaagii iyo toosay doonayeenba ay dhabarka ka jabiyaan taasina barasho iyo biseel boo baahantay waxa kale oo ku jirta dhaqankeenna ilaa intaa lixda ku caado noqoto u baahna inuu dee bedelo shalay dhaantaa la yidhi ka soo barow lixda kii intay garanaysaa garanaysa horadii la doortay afar iyo lixda kale ku dar sagaal iyo lixda kiina shicibkao dhan baa ha dowladii cawara iyo waa dowladii cayn kala masoo ciidamada kaashaandhigo gurisaanu nir iyara wixii ka dambeeyay hadalkii u dhaafto waan isku rugbanay halkan aynoo nimid shan bayn waran madaxweyne dowladeed mid aan marka horena sacab lagu soo dhawo marka dambana in kaari kugu dhacday naga tag lahayn ma jiri ninku marku meeshii manay uu wanaagsanaa marku soo farastana waa nin marku tagana waa nin wanaagsan ragga badanaa aad ii tugturayay makow waxaa nasiib wanaag noo ah inaan hadda adina kuwii tuurida badnaa oo self karasaan iyo xaqudaan aan garanayo oo aanu dakharka iyo tuuriyaduna dhibayn taana waxaan ka qaatay inaynaan murwatimina aan iska qaato wax la waxtiraada waayo waxaan ogahay mucaarifa cadow iimaaha anigay ma nabca faamigayga ma nabca deegaan ahaan iyo ma nabca warintaa wali sugna hebelen waa noogeen hal gurada isoo dhukana laakiin ragga markay hadalka bilaabayaan meel baas ka tuurayo adun bay kuu qoranta ogu aniga waxba yeelimaysa hadar miirsaan ku leh waayo waxaan xaro wax ka bilaabay dad smaca mani dad culooba mani waxaan isleeyahay nin waliba wuxuu isleeyahay xagaaji haddii meelaha qaarkaad ugu qoonsato kuwa cadaadinayo ismarihi ninkaala wax ku yaal oo kuduur laakiin waxaan sigo waqaldaya ka qabo laba inuu isleer aniga waxa lay fara qabo oo furiyaate wixii qalada qabo shurtaan adigu waa madax banaantay adiga kuma saaraxin fulaya nin qalad ka qabo ma xidhi kartid dembi kuma qaadi kartid waxaa hebelo kuma siin wuxuu ku soo dambi oran kartid laakiin daanigee taasaa saaray marka dee isku mid noqon mayno intaas waa jawiga siyaasiga inoo jira si aynu isula soo dhaafno doorashooyinkii waa in la qabtaa waa khasab dowladdu waa inay qabataa waa khasab ya haddii kale waa socon kari mayno haddaba inagoo miir qabna doorashooyinka ma wada galna qolada mucaaradkana saa leh inagoo miir qabna oo dalkeenu urur wanaagsan doonaya oo idinku mucaaradka muraadi aan xidhaan jirin markaan mucaaradkaa xidhantiina waa wanaagsantiina kaa meesha joogaa xunay